شرف يعني صار قبتين قدومي أقول دكانة دقي حاج عبدي بدارها وصو شقي وما أسيء هاي أسيء أصحابتي شرف يعني صار قبتين وين كم هذا اللي هنا أنت دمنا أيوة ما سنتين الله حدين وما سنت أنت دمنا وعارف هنا صورنا ما استرتان هذيك وما حسن مسير كودي ويا وحن هوريا لمانت وحن ربا انا نراهدو ارين كاني ودستور لرابو ومدين لو ورنا بقو هشيس بلشا هشيس كبلشا ده هيا راتا ما بدنا تحقوق ايو سميه هوا وحن ربا انا نراهدو صاحب ده وحي سو قرين قضب دهايو يعني إن لغي شي سياسة كاسا ربا إنان أنكولاب كاسا ربا إنان أنكولاب وانا قضب كشناد واي وذا حجو سياسة ماشان أصعد داد بنا وفهم يعني مانتا قالها مركا لا فيري هي بد يقروح لكم وقت وحجيب هو هذا يقروح بدنتا وعرب مركا هي بداس قال يا شيخ اللي الى لي مهم واي وذا جير قال اللي الى لي مهم واي خلاف كدحدود اللي الى لي مهم واي قال كستبا من مداس انا ما لو غاري كرا xilliyadan oo kale markii la gaaro waa garan jirnay dawladii hore golayaasha waxba dhaxgeli jiray hadda siin oo muuqatana timid ka duwanaan waa naasi karaamada iyo sharafteena u ilaashano bulshada aan wakiilka kanaana ay u arkaan dad mathala inaana waxaan rabaa inaan ilaahdo wada hajoodka siyaasadeed saaxiibadeena hore waa u sheegay gudiga meel aan rabaa inaan iftiimiyo meesha aan rabay iftiimiyo waxa weeye Soomaali waa dagaalantay dhibaa soo dhaxmaray 2000 ayay dib u soo noqotay shirkii carta laga soo bilaabo aduuna nooma gurmanin markaas Cusmaan Cali Umar Geyle khair la siiyo ayaa gogol Soomaali u dhigay halkaas ay ka soo bilaabantay dowladnimada maanta aan joogno intaas ay isoo bedelaysaa maantana waxaan u soconaa maadaama maanta meel fiican aan joogno waxa dambe aan u soconno dadka la raba inay hagaan hagaajiyaan inta meesha fadhiid inta naga maqan waa waxba lagu soo heshiiyay shalay wixii shalay lagu soo heshiiyay ma ahayn wax Soomaali intay meel wada fariisatay geed wada fariisatay la xajooday maaha waxa uu soo keenay waa qaanuun la sameeyay oo isbeddel badan soo sameeyay qaanuunidii la soo sameeyay isbeddelka ay maanta kanu beddelay kana maanta yaala waxaan rabaa marka kana hadda suuqayn haya oo ku wada joognaa ma ogi beel meel la fariisato ku soo heshiisa ma jirto marka kana u baahan in la ilaaliyo waxaan rabaa marar badan waxaan maqli jiray meel aan u leexanaya saaxiibada golaha aqalka sare aan in badan ay iga sheegan jireen waa ogahay in ay iga sheegan jireen waxay iga sheegan jireen maanta in aan u sheego rabaa iyagoo fadhi macal gudoonkooda adinkana goob joogaad ka tihiin waxaan ka hadlaana adinka laftiina qayb ka tihiin waxaan rabaa waxba la soo qaybsaday golaha shacabka saa u qaybsana waa taqaan newalba intuu leeyahay waa garana waa lagu soo heshiiyey wuxuu ahaa waxaa la yiri
حق ما هو حل تيان أقلاني وجوجنا وأقلنا وصومالي ميلها قرط عد استرسي ماله عد إقبالني عد إقيراني مكالا قرناه أيضا لفتيضون أركائيان هدنا أقلاني إن سيداس لقوة السعودسي ميل صومالي وقرط حد ما أنت وحان جوجنا ميل فيها ما شاس إنا كسي قادنا أنا غانا لوغ بهاي وعربا golaha aqalka sare qaabku uu ku dhisan yahay iyo qaabka loo qaybsaday waaya aniga waxaan dhaliila ee ma ahan asxaabti golaha ma ahayn hadii dastuurkaas lagu soo heshiyay ku meel gaarka ah oo aan ku dhisanahay golaha muxuu ku dhisan yahay hadda waxaan ka hadlayno ka doodi rabno dastuurka waa dastuurka aan ka doodeyno ayaa waxaan rabaa marka ما وافق سيا قابك غلها وكود سيا Article 72 مركا داخل السين وحورنيك يا سيدد يطوانك غولين وحلوغ يبسو كما دسن سيدد يطوانك غولين وحلوغ يبسو قادوك موافق سيا سيدود سيا فرغوين كي سباء يطع مركا داخل السين كما دسن غلها سيدود سيا وعنكو يشيني وحيا هاي wuxuu kan ku dhisayna wax ku qaybsana tirooyinka hadda golaha shacabka dastuurka ma qoraayo guud ahaan 275 shan uu leeyahay laakiin gentleman agreement la galay jirwaali qaranii wal wixiis nimanka saaxiibada waa la soo hadlay waa u sheegay article 72 in lagu soo dareen meesha wada hadalka aad soo gelisana afar qodob kale wuxuu ka hadlayaa qodob wuxuu qeexayaa awu qayb sida resource sharing qaybsiga dakhliga dhaqaalaha dalka waa ka soo hadashay kaas wax qaybsi waa kan kala waxa way ad ka hadayseen awoodaha dawladda dhexe ee dawladda federaalka say wax u qaybsan lahayd ka hadashay article 54 kan kalena waxaad ka hadashay 120 dhaqaalihi ee maaliyadda siyaasadda guud ee maaliyadda labada dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe kama yiraan hadlin article 72 siyaasadda dhaqaalaha ee ka hadashayna iyo wad qaybsi kale waa ay uga hadli waayeen golaha aqalka sare qaybta sida ay wax u qaybsiin waxa uu soo dar waayeen ma laga heshiin kaas seese lagu qaybiyo ma dadkii fadhiyeen baa intay wax qaybsadeen wax kala qaateen saas waa dadkii fadhiyeen wax kala qaateen aniga igu shub waa la isku shubay isku shubti ya wakiiliga aanu meeshii joogay fadhiye iyo hadla eedi wakiiliga ahad ma jirto qolidii joogtay ayagu baa kala qaateen waxaan rabaa marka article 72 waa in lagu soo daraa doodan inta la soo geliyo waa in la soo geliyo article 72 waa inta lagu soo daraa maamul goboleed lagu ma qaybsanin hadii maamul goboleed lagu qaybsaday southwest 8 ay leedahay aan southwest ka soo jeeda beel hadii lagu qaybsaday hal xabaan ku leeyahay mid labaad ku mali kontan iyo afar u qaybiye shan beelood afarta beelood oo dadan dilnay leh waxay qaateen 12 ay lahaayeen oo xoog wax ku qaateen aniga lixan ku lahaa hal xabaan ku leeyahay cadaaladdaas maad had u fadhidin inaad itiraahdaan dastuura laga shaqeynaa Soomaaliya horumartin hadda hadaan waxa la ogolaan kara ma waxa waaye waxaan rabnaa hadii la rabo cadaaladda Soomaalina waxa dumiyey cadaalad darada waa sacabki joojiyo waa maasantii Soomaaliya wax inta dhigay cadaalad darro waa nin wax qaba qayliyo mid baahanna waa lagu istaagaa gudana gudoomiyey waxaan codsanayaa qodobkan article 72 in lagu soo daro ka hadalka ka wada xaajoodka siyaasadda oo hadda la sheegay in lagu soo daro waa anaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay midoodo wada jir wax lagu qaybsado laakiin hadii la rabo saan aniga rabaan yeelana adiga saad rabtan shaqo kuma lihid hadii lagu wada joogi kare waxaan rabaa sidaad sheegaysaan dastuurku ku soo qoro 0.5 kuraasta ay leedahay dastuurku ku soo qoro intaas ay leeyihiin cid kalena uma tartami karto soo dhaha aan ogaanay waxa waaye qodobka aan rabo inaan u istaayo kaas waay Soomaaliye dadku ma ahi wax la garan waay dadku wax waa garanaya waxaan waa u jeedaan
qodob kaas waxaan xusanaa mudane gudoomiyey mudaneyaal in lagu soo daro wax ka bedelka hadda aad sheegaysaan qaraarkan qodobada afarta ood ku soo qorteen saddexda ood ku soo qorteen waxayd wax ku qaybsanaysaan le waay kuma jiro artikal 72 intaa lagu soo daran qaba si looga doodo wadaxaajoodkan ay sax u noqoto waana mahadsantii.